kulamadan oo si isdaba joog ah saacadii laga soo gudbay uga soconayay xarunta guud ee wakaaladda biyaha ku leedahay gudaha Hargeysa isla markaana dhexmaray maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa gudoomiyaha gobolka Maradeje taliyaha howlgelinta ciidanka booliska iyo qayb ka mid ah gudiyada gaadiidka biyaha Hargeysa u dhaamiya ayaa lagu falanqay warar maalmihii ugu dambeeyay soo dhaxgalay bulshada kuwaas oo ku aadan in la kordhinayo dhaqaalaha biyaha loogu shubo shacabiga ku dhaqan Hargeysa taasi oo si weyn shacbigu cabasho uga muujiyeen waxaana mas'uuliyiintan si isku mid ah u beeniyeen in aba yaraatay aanay waxba ka jirin dhaqaale ilaa hadda lagu kordhiyo shacbiga iyagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay inay wax ka qaban doonaan caqabadahaas oo wajahay booyadleyda ee saamixi kara in dhaqaalaha ay kordhiyaan si gaar ah waxay u xuseen inay ka howlgelayaan wadooyinka ay gaadiidkoodu marayaan sidii loo dayactiri lahaa iyo in laga dhimo dhaqaalaha ay ka qaadaan ceelasha biyaha ay ka soo dhaamiyaan maxamed cali daarood maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa gaashaanle sare cabdi qani ciise taliyaha howlgelinta ciidanka booliska iyo sidoo kale cabdilaahi jibriil gaaxnuug buraale gudoomiyaha gobolka maradeje ayaa halkaasi u qoreen hadalka isaga daba maray qiimo aan macquul ahayn mararka qaar ka iibiyaan shacabka taana waxaan u sheegaynaa dadweynaha inaanay kaga iibsan qiimaha caynkaasa wakaaladdu biyaheedii inay kordhin foosadii 3,000 oo shilin bay ku soo qaataan haddii 20,000 yidhaahaan dee xaq maaha waa dulmi waan cadaalad darro taas maaha booyadaha waa qolooyinkii dameeraha watay waa qolooyinkii watay gawaarida yaryar arrinkan waan ka soo horjeednaa wakaalad ahaana oon ku dabageli doonaa oonan ku dabagalnaa iminka shacabkan waxaan ka codsanaynaa kolba arrimahaas cidiid waxaa qiimaha caynkaasa ku iibisa inay wakaaladda sidii ay u wargelin karayaan ay u soo wargeliyaan aanay aqbalinoon waayo foosadii markuu soo qaaday 3,000 oo shilin hadduu isaga yidhaahaa 20,000 dee wax saxa maaha isagoo magaalada biyuhu meeshu ka soo qaaday aanay laga yaabo ka fogayn 500 mitir gurigan uu ka iibinayo ama 200 mitir ba uu jiro inuu yidhaahdo aanan 20,000 arrin saxa maaha xagan booyadaha culays ba iyaga laftooda culays baa kusoo kordhaya meelaha biyaha kasoo qaadayaan wuu dhan yihiin dhibaatooyin badan baa haysata runtii booyadaha laftooda balse iyaguna waa dadkoodun bay waadeegayaan runtii oo dee waa ummadooda adigoo waraabinayaan saa wakaaladduba waraabinayso balse wakaaladdu saan sheegay mar horeba way si dhow ula socota arrimahooda balse aan u taageerno meelaha biyaha kasoo helayeen wakaaladdu waxay ka howlgeli doontaa si ugu diyaarin lahayd ceelasheeda qaar ka mid ah aynoo u fududeyso inay booyadu biyo soo helaan waa ceelka geedeeble magaalada ka baxsan 23 km madhowr 20 km wadadiisu meelaha qaar bay xun tahay laakiin meelaha ay xun tahay isagu dhaqsaha badanle waxaan uga howlgeli doonaa sidii aan u hagaajin lahayn baan u simi lahayn waxaan rajaynaa in dowladda hoose Hargeysa iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolkuba hawsha wakaaladda ka gacan siin doonaan ceelka labaad kaas waa xalayra ceel number 5 waa geedeble ceelka labaad oo kala qore waa 2.7 km halkan waxaan ugu bishaareynaa booyadleyda inay halka ceelka wakaaladda ay kala qore 2.7 km magaalada ka baxsan inaan u diyaarin doono uuna diyaar u yahay imanka sign by biskiisa wixiisina aan u dhammaystiri doono waxaanan ku casuumaynaa gudaha booyadleyda waxaan isla afkarana wax qiimay kordhiyeen in aanay jirin aanay jiri doonina iyagoo runtii culaysku kusoo kordhay iyaga laftooda culayska qiimaha lacagta ka imanaya ama booyad booyad haddaad aragtan wax kordhinaysa soo sheega u soo gudbiya guddida booyadleyda hadday tahay laamaha ammaanka hadday tahay wakaaladda biyaha hadday tahay soo sheega hana aqbalina go-aan la qaatay oo wax lagu kordhiyey ma jiro guddidii ugu wanaagsanayd aan la kulmo ama aan la kulanay ahaayeen waayo markiiba way qaateen waxay yidhaahdeen annagu biyana maanaan kordhin kordhina mayno annaga oo u turayna dadkayga waana wax lagu faano weeye taasi waxay keenaysaa in lagu daydo oo guddiyada kale ee samaysan ama guddiyada shidaalka noqoto ama guddiyada basaska noqoto ama guddiyada kale ee samaysan ee ka samaysan gobolka ama ka samaysan dalka guddiyada cid kastaba ha noqotay inay ku daydaan ayaan odhan lahaa anigu waayo waxaan arkay inay yihiin dad u tulaya dadkooda dhankiisa waxay isaguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha guud ee gaadiidka biyaha u dhaamiya gudaha Hargeysa isaguna hoosta ka xariiqayna ilaa hadda inaanay ka goonayn in shacbiga dhaqaale ku kordhiyaan balse aanay garanayn halka xilligan ay ka timi wararka sheegaya inay ku kordhiyeen dhaqaalihii ay ka qaadi jireen shacbiga midna idin sheegay biyoolayaashu intan way ka badan yihiin biyaha gaadiidka wada waa booyadu waa gaari dameer waa bajaaj oo wakaaladda biyaha intaba biyoole horena arrintan oo kale way noo soo marta
بچه اش که یه بیا هوا ده ایسا ده حکومت شدین کارن تو کسی سه باین طول باتن کسی یه بی وان لغوی صحافت دارن انت شعب که دو تکتوم بیام حل ده کسی الله باتم آن لغوی قرار حیوان قوم نقد کل کسی وحیی ولی دن است و شدی آلو کل کسی وین گول وی این شاعری که عاصم دو کل کسی می ولی گل داره دیده سر بر بیا که سامین کو کنی یه میشه دو کل بیا این لگن دیو محمد علی بیا لگن قاضی این لگن هر تو آب کس تو سبب کردن این لگو کردی و دخالت آبیسال محمد آدم فیس فیفتی فیگ علی مجسمانی کیبل مجازر گیسه.